marka sida looga raali yahay maartay had iyo jeer ay dawladdu uga raali yihiin in wax qabadkooda la sheego way inay raali uga noqdaan marka dhalishooda la sheegayna ay uga faa'iideystaan mucaarad iyo muhaafid bana saxaafadu way ka dhaxaysa iyo shacabka marka aad baan u hambalyeynayaa in ay xurriyadeena dib u hesheen marka sida looga raali yahay maartay had iyo jeer ay dawladdu uga raali yihiin in wax qabadkooda la sheego way inay raali uga noqdaan marka dhalishooda la sheegayna ay uga faa'iideystaan mucaarad iyo muhaafid bana saxaafadu way ka dhaxaysa iyo shacabka marka aad baan u hambalyeynayaa in ay xurriyadeena dib u hesheen marka in Ibrahim Sudan Ibrahim Sulub oo arrinta hormuudka ahaa isaga Sudan Xasan ba in la xiraa wallahi waa nasiib darro waxay ahayd in lagu amaano oo lagu abaalgudo laakiin dadka shacabka ayaa u og ee halka ay walaalaha ayaan meel kale tageen labada sano ee madaxweynaha loo kordhiyay iyadoo madaxweynaha loo kordhin jiray sifaha imika ku yimaadeen ee bilaatashiga ahi macquul ma aha khilaafkii waddanka ka sii jirayna dab unbay ku sii shiday saabaan isleeyahay Sultan Cabdiraxmaan Cabdillaahi oo go'da ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo CBA TV la hadlay waxa uu ka hadlay xariga Sultan Ibrahim Sultan Sulub oo ka mid ah baahda dhaqanka ee Soomaaliland kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ba ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Bakii ee xarunta gobolka Awdal Sultanku waxa uu xariga Sultan Ibrahim Sulub ku tilmaamay mid laga xumaado isla markaana aan sharciga waafaqsanayn Sultanku saaxiibkay buu ahaa Sultan Ibrahim Sultan Sulub waan wada shaqeynaynay muddo dheer oo aan madax dhaqameedka wada shaqeynaynay muddadan u dambeysa ee khilaafka siyaasiga jiray waddanka si gaar ah baan wada shaqeynaynay guddi uu gudoomiye u yahay baan ka mid ahaa oo maaragtay beelaha garxis iyo awalka soo kala jeedo madax dhaqameeda Sultan Ibrahim xarigiisa waxaan u arkaa xarig qalad ah oo xaqdarra oo lagula dulacay Sultan Ibrahim xataa laguma eedeynin waxkiisa muu ahayn xitaa ragga loo soo raad raacay iyadoo maaragtay mar walba wixii dhacaya ee khaldan la tilmaamayo haddana dadka qaar baa maaragtay sabab looga dhigay waxba kicinayseen iyo maaragtay hadalla kicinaa tiraahdeen Sultan Ibrahim xataa maalin hadal kicina ama wax u eeg iyadoo kicinaba jirin haddana waxyaabaha kicin loo ogeysiin karo nin yidhi muu ahayn waxa kalaan xusaya oo aad iyo aad u fiicnayd oo aan ku ammaanayaa madax dhaqameedka beesha Habarowal doorkii laxaadka lahaa ee gacalnimada lahaa ee dadka isu soo dhaweeyey ee maaragtay dadka kacsanaa ee maaragtay taageerayaasha mucaaradka qalbi qaboojinta iyo calool xaaridda u ahaa shaqadii ay bilaabeen ee aanu madax dhaqameedkooda qolada beesha Habarowal anagu ku kulanay ninkii weyn ee wax garanaya wuu ugu sid kordhin la ragga abaal baa lagu siinaa Sultan Xasan Ibrahim dhegoweyne Sultan Ibrahim Sulub iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay iyo waayeelkii iyo aqoonyahankiiba waqtiyadii xaaladdaas taagnaayeen kulamadii aan wada yeelanay waxay dalka ka wadajiyeen xaraj weyn waxay dadka salaamatul sadri bay dadka u sameeyeen in maamulka uu la isku hayo oo ama maamulka uu la dhaliilayo ama siyaasad la isku hayo ee aan wax xumaan oo dadka walaalaha ee qabaailka dhex taala aanay jirin wax xumaan ina dhex dhici doonin bay arrintaas sabab noqotay marka in Ibrahim Sultan Ibrahim Sulub oo arrinta hormuudka ahaa isaga Sultan Xasan ba in la xiraa wallahi waa nasiib darro waxay ahayd in lagu amaano oo lagu abaalgudo laakiin dadka shacabka ayaa u og ee halka ay walaalaha ayaan meel kale tageen ee dantu ka dhaxayso madaxweynahana waxaan leeyahay Sultan Ibrahim Sulub hadalka lagu haystaa hadii aanu aan u maleeyay madaxweyne xigtadaadii baanu nahay dad qaldantay waa lagu qabanayaa doorashada qabo tii waxay raatay intaasuna wax lagu xulay ma ahayne waxaan leeyahay raggaas wixii ay qabteen u ogow Sultan Ibrahim si dhaqsaha loo sii daayo dhinaca kale Sultan Cabdiraxmaan oo go'd waxa uu ka hadlay xarunta guud ee telefishinka CBA oo 34 maalmood ay xayiraad maanta xayiraadii laga qaaday waa TV-yada waaweyn ee warka maartay si kastay u jiraan u sheega saxaafaddu waa muraada waddanka wax wanaagsan la qabtay iyo waxa dhaliilaba waay waxa lagu ogaan karaa in saxaafaddu la helo marka in saxaafaddu noqoto maartay wax madax banaan oo aan maartay la cabulinin ee dadka u adeega iyaguna ay ilaaliyaan maartay warka xaqiiqadiisa oo sidoo warkaas u jiro kadhalinsha iyo ka waxqabadkaaba aan maartay midna waxba ku darin laakiin ay mid walba siisa u sheegaan marka sida looga raali yahay maartay had iyo jeer ay dawladdu uga raali yihiin in wax qabadkooda la sheego way inay raali uga noqdaan marka dhalishooda la sheegayna ay uga faa'iideystaan mucaarad iyo muhaafid bana saxaafadu way ka dhaxaysa iyo shacabka marka aad baan u hambalyeynayaa in ay xurriyadeena dib u hesheen waxa kale aan ku boorinayaa maaragtay mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xukuumad kasta oo joogtaba in saxaafadda ixtiraamkeeda iyo madaxbanaanideeda iyo adeegga dalka u hayso la ilaaliyo oo lagu kalsoonaado ugu dambeyn Sultan Cabdiraxmaan oo go'd waxaan wax la aqbali karin iyo wax laga xumaado uu ku tilmaamay muddo kordhintii 5 sano ah ee kordhisay golaha guurtidu halka ay madaxweynahana u kordhiyeen muddo 2 sano ah waxa uu sheegay in khilaafkii ka jiray dalka ay arrintaasi cirka ku sii shareereyso golaha guurtidu may dhaliil ahayn waa golo raagay waa golo la iska dhaxlay waa golo ragii waaweynaa dhinteen waxaan halkan uga faa'iideysanayaa ilaahayna u naxariistay Maxamed Cabdi
شيخين وينا بشري تلا أصي وحن لا يهاي إلى هاي هون حريستو إلى جنا ذاك ورابي ورجي وينا أساس كسومال لانو دقي إيجورت ذو حلا إلى إيجورت كوي هن ترين مركي كسي أسود ما يوي يو أنتي لمت كهنا واحد انتي واحد شيفا كلها إيجورت ذي ما أنت ترى ما ها قلها حالة دوت كتاعن يو تركيا إلى هاين قيمين كرا مركا يود استدات هاي خلاف كاسنة كتشري وحكم يدرسن وحلا يسكم يدين واحد احد حادين اسكو ميدي واخ كوانا كمي سو سارين مربا اي ارين يار اسكو ديين او غودي مارتي غودي دي سولادينتا ليدي ها لوغو درو او قيب كميدا لوغو دراي سي فود با لوغو ساراي او مارتي غودوميه سليمان او ساراي او حتا حبنها خلدباندنا ان شرفتود اهين انا ايدو كو دراي هادنا اسكا تاغا كبعد يي دمبي انا وها ان قبا حتى مدحوينو ان انو فرالي كاهين ان وان دريميا سدان دريميو حتى مدحوينو ان لبا لو كورديو ينا اشن كورسدان واخ دي مارتي arurtuna ay ku fikirto ma yahayn arinta waxaanu arkaa khilaafkii siyaasiga ha marka hore guud ahaan sumcada Soomaaliland meel kaga dhacay dhulku dhigay dibaataas ruuxi kamaleysa de guurtidu markay noqotay uu golo iska fadhiyo oo fadhiido ho maalinta wax la kordhinayo uu ama ka eega waxa marka marti jaani ma faca xitaa tan maalintii dhawayto waxaan qabaan wax ma faci ma jirin laakiin iyaga is fiiri shan taas sano aya ma faa'iido ku ah waxaan qabaa shan sanana macquul ma aha labada sano ee madaxweynaha loo kordhiyay iyo madaxweynaha loo kordhin jiray sifaha imika ku yimaadeen ee bilaatashiga ah macquul ma aha khilaafkii wadanka ka sii jirayna dab uun bay ku sii shiday saaban is leeyahay marka halka waxaan leeyahay ragga mas'uuliyiinta ah ee siyaasadda hoggaaminaya mucaaradi muhaafid ba si wanaagsan u wadashada oo buuqa iyo ku cadaadintii ku jigsiida iyo hebel ba hebel nabta hita iska diisan ummadan ilaahay wuu weydiinayaa iyada tiradii la ka sugeeyay intii naasa ummadan ay sugeysay si wanaagsan oo maartay wadanka Soomaadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo horumarka iyo dadka midnimadiisu ay ku jirto inta uu wada tashataan heshiiska gaar xaaladda taagan hadii ilaahay naftiinuu ay ka madamaysaa Ibraahim Jokra iyo Ismaaciil CBA TV Hargeysa.